madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo uu qaabilay madaxweyne ku-xigeenka midowda yurub ee arrimaha siyaasadda iyo amniga mudane joseph borrell ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka iyo taageerada midowda yurub ee soomaaliya. madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka warbixiyey qorshaha dowladda ee xasilinta dalka, dib u dhiska ciidamada, abaaraha, ka hortagga macluusha, xoreynta deegaanada ay dadka soomaaliyeed ku dhibaateeyeen argagixisada, iyo hirgelinta soomaali heshiis ah kana gudubta xaaladaha cakiran ee dalka ka jira. sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaago dowladda soomaaliyeed qorshayaasha horumarineed ee lagu dhiirigelinayo tallaabooyinka horusocodka ah ee ay qaadayso, taasi oo salka ku haya daris wanaag, iskaashi iyo isku duubni dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka midowda yurub ee arrimaha siyaasadda iyo amniga mudane joseph ayaa ku bogaadiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud sida ay uga go-an tahay xal u helidda caqabadaha ay la tacaalayaan shacabka soomaaliyeed, gaar ahaan abaaraha iyo amni darrada. shucayb maxamed cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.